maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland. Waxaanu maareeyuhu ka warbixiyay mashaariicdii biyo ballaarinta ahayd ee laga waday magaalada Hargeysa iyo xagga ay marayaan. Waxay ku keentay nidaamkii biyaha iyo pipeskii systemkiiba dagaalkuna dhib buu gaadhsiiyey runtii, dayac badanna uu ku yimiday. Beebka haddii lagaga tago isagoo lagu shaqeeyo biyihii ku jiraana, wax khasaare badan baa soo gaadha. Marka aynu soo noqonay waa la soo kakabay, waa la soo toosiyey. Biyo aynu soo saarna maanta waa waxa weeyaan 9 kun oo mitir kubik, ilaa 5 iyo 4 kun oo foosto inay taaban filaya. Marka halkii mitir kubik 5 foosto yahay ku daalo waxa weeyaan yani dayactirkiisa kharash ku baxo kale hataaba hawlo. Magaaladana lagu keenay biyaha halka loo yaqaano kaydkii hore ee biyaha, dadka qaarna u yaqaano kaydka Chinese. Qaybna waa qayb markii halkaa la soo gaadhsiiyey biyaha, dee biyaha magaalada loogu qaybinaya. Oo haddii iminka biyo dheeraada magaalada keenno aynu kusoo shubno kaydka Chinese-ka, inta badi cabi doontaa waxay u badan toon intii markii horeba. Dee waxaa baysay laakiin magaalada qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan biyuhu markaa. Qaybihii bilaa biyaha ma gaadhayaan. Marka qaybtii magaalada gudaheedana waxa weeyaan waa dowladda Jarmalka oon rajaynayno mashruuc in ka badan 90% magaalada Hargeysa inuu gaadhsiiyo network-gii pipeska ama dhuumihii biyaha qaaday. Isla mar ahaanta xaafad kastoo magaalada uu ka dhiso barkad cusub. Dhanka kalena mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa weydiiyey su'aalo la xidhiidha mashruuca biyo ballaarinta. Golayaasha maad soo marin, iskaabaad u kordhisay awooddaasi, markaa adunbay da kugu eg tahay maxaa taana aad ku su'aasha labaad ee kordhinta qiimaha biyuhu waa runtaada golayaasha qaranka manaan hogeyn. Wakaaladda biyuhu dee waxaweyaan muddooyinki 2 sano ugu dambeeyey waddanka qiimaha shilinkeenu hoos buu dhacay, hoos u dhac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha shilinka ama lacagta Soomaaliland marka la barbar dhigayo dollarka. Waxaa taa weheliyey qiimihii shidaalka oo isaguna kor u socday. 2 sano ka hor waxaa laga yaa foostada waxay ahayd dhowr 2019 2 sano xitaa ma dhaban sirmaan December 2016 dhowr 2019 baa 4 iyo 2 sagaashan dollar, maantana 140 ay cagta saartay. Yacni 2 sano gudahood maxaa ku kordhay? Waa $10. 2 sano gudahood waxaa ku kordhay foosada shidaalka $10 oo goa. Maxaa 2 sano heriyey? December 2016 halka dollar waxaa 7,500 oo Soomaali shilin ah, maantana waxuu marayaa waa 10,000 iyo dheeraad. Isagana intaa waxa uu xiliyey wax ku dhow maxaa yiraahda maxay 40% ama ka badan ba oo hoos u dhacay, isku dhow yihiin. Yacni halkii dollar waxaa ku geeray 3,000 oo shilin oo wax yar labaa ku beeray, halku marka hore ka ahaa 7,500, marka 50% bu isaga laftiisa uu ku dhow yahay. Wakaaladda biyaha Hargeysa, mishiinada biyo soo saarka ee yaala Geedeble iyo biyo shiinaha oo keliya waxay isticmaalaan bishii 1,200 foosto, oo maalintii 4 foosto oo shidaala.